Dur. waxa ka gudaha wadayl sida aad u jeedaan waa laylatul qadrki tahajudki waa ramadaan 27 habeenka bisha ramadaan 27 dad badan ayaa isugu yimid sida aad u jeedaan meesha moolka oo dhan ayaa buuxi dhaafay meel walba ayaa gawaaridu buuxsantay halkan waxaa taagan gawaaridii oo dhan sida aad u jeedaan dadyo badan ayaa weli aanan helin meel ay wada fadhiistaan gawaaridii booliiska ayaa taagan dadkii oo dhan ayaa halkan isugu yimid waxaa la joogaa suuqa soomaalida ee karmeel mall caawa waa habeenkii laylatul qadarka ay sheegeen caymada oo dhan ay isku raaceen inay tahay caawa oo kale 27 bisha ramadaan ummadda muslimiinta soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen suuqa soomaalida ee karmeel mall waa masaajidka karmeel mall ayay isugu yimaadeen sida aad u jeedaan qaybta dumarka way buuxdaa qaybtii masaajidkii gudaha aan idan tusi doonana isagana waa buuxsamay halkan sida aad u jeedaan gawaaridii oo dhan baa isdhaba yaala oo aan baarkinkii la waayey meel la fadhiistay si kale ay noqotay marka insha allah waxaad arki doontaan barnaamijyadaasi inaan idin soo gudbin doono waxaad moodaa inay tahay maalin oo aroor waa inuu baryay laakiin haatan saacadda waxay tilmaamaysaa saddexda aroornimo waa weli maarkino salaada subax lama tukan tahajudkii ayaa lagu jiraa dadku way sii soo tarayaan qaarba qaar ayaa imaanaya ay soo socdaan